barta xoreeyo barbarta midii dhistaa hay balaas bay gulkuwa ardayda ayaan soo dhaweynina sacabka iyo soo dhaweyntu iyo heestii astaanta jaamacadda waxaan ka filayaa farsamada وجمعت له عيد بحي براسما يا نعود الرسهان
kayaga kubi wax barta xoreeyo barbarta midi dista hay balas may gulku waa barbarta midi dista hay balas may nabad kuwa waxaan bogaadinayaa dhammaan ardayda ka qalin jabiyay jaamacadda waxaan bogaadinayaa maamulka jaamacadda waxaan bogaadinayaa xudurka quruxda badan waxaan bogaadinayaa martida qaybaha kala duwan dhaqaatiirada madaxda isbitaalada madaxda shirkadaha madaxda waxbarashada ama jaamacadaha dalka ku yaala madaxda dhammaan iyo waalidiinta kasoo qaybgalay xudurkan quruxda badan waxaan meesha ka maraan mashaayikhda kasoo qaybgashay sidoo kale waxaan aad u ammaanayaa oo aan soo dhawaynayaa ragga gacmaha fudud ee ka shaqeynaya kaamirooyinka iyo idaacadaha waxaan rajaynayaa in xafladdu ay si toosa ugu tabi doonaan bulshada inteeda kale waxaan idin leeyahay maanta xasuusta dib u fiiriya maalmahan oo kale waxaa jaamacadda ay u tahay maalin cad hadda waa maalin cad
مالن عاد مركا لا يدعونا مال مها كدوان ومالن غيمة وبدن يهي تاريخنا إليه دهي دب أيان كوح سيدونا مركا لا إيا مركا لا إيا مركا لا وحالا هاي أرديدا قلن جبن سنة كان لبضا كن إيا لغة تبنك تريد بوحي قارسا تضابغو تضباطن إيا فقال أردي وحالا هاي مردي تضابغو تضباطن إيا فقال أردي بوشنا صوماليات كوح برتي ككل بحي كوليديها كل دوان هدا عظمات هدين كوليدي بارا هدين كلينيكال ميديسن هدين كوليدي كمبيوتر كيو انجينيرال هدين كوليدي قناع سيجاية دغالا هدين كوليدي شرع عدل كوليدي شرع عدل كوليدا بابليك ادمنستريشن كهدين وحن اسمع لها مجتمع قيب وابو كمدا اغاثن كما قلت لك هدا عمر اهالا هدي هدي مسكح لقمة ملا اهالا هدا وحن اسمع لها dadkii usoo bixi lahaa ama qaban lahaa hawshaas oo maanta aan fadhaa aan dabaadino guud ahaan mar quraan subaxna una dhoola cadayno بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دمان مستشرفت أرضي قلن جبين إيسا والدين تي كسو تعبتي كسو دداشي إني سو قاران هيركن هدا جوغ حفلتتن كل واحد وحين كل سلام يا سلام إسلامك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مركي عن جذا قالوا عن حفلة دا ما أنت هل كان كجاسما وحقوق الجبين يا أرضي ترى جاري سو تدوب بقول تدوباتن يسقال أرضي تدوب بقول تدوباتن يسقال كأرضي ما أنت قال الجبين يا سه وح دمر كأنا غزي سدح بقول طبعاً يسديد أرضي ودمر هل كرقم نغلان أفر بقول لحظن يكو أرضي مارك هل كاسو حاكاعد إن ماركتي بلشيدي نقودهان أسو جيستي إن هرمرسو حق وحبرشادة كل إذا اللي يقال نجيبنا يو هل كان مانتا أرضيه كقال نجيبنا يوفا ديان وحاوقوها الرأي كل يدا عافماتك قيبتا قلينك يدوينتا وحاكاقا نجيبنا يا لباتن قبوت يو لحي طبان ويل ايا كقال نجيبنا يا صدا يو لح أرضي وحاكاقا هل كان وهم بلينا يا أرضيه قودهان قيبها كالدوان maaragtay kulliyaha kala duwan ka qalin jibinaya ayadu ay ugu badan tahay maaragtay magaalada Muqdisho guud ahaan ardayda ka qalin jibinaysa magaalada Muqdisho campuska Muqdisho waa 675 arday 675 arday waxaa dumar noqday 290 arday halka 385 ardayna ay noqdeen rag qalin jibinta ma ku koobna magaalada Muqdisho ardayda campuska weyn dhigtay kaliya waxaa jira campusyo kale oo ayagana laga qalin jibinayo waxaa ka mid ah campuska Banaadweyne ee gobolka Hiiraan campuska Galgaduud magaalada Dhuusamareeb iyo campuska gobolka Shabeellada Hoose magaalada Marka markii aan u kala qaad qaado gobol ahaan magaalada Banaadweyne maamulka iyo maareynta waxaa bartay 14 arday oo ka soo qalin jibisay maamulka iyo maareynta halka 25 ardayna ay ka qalin jibiyeen kulliyadda caafimaadka qaybta nursing-ka gobolka Galgaduud magaalada Dhuusamareeb waxaa ka qalin jibinaya caafimaadka guud ama public health waxaa ka qalin jibinaysa arday gaaraysa 9 arday oo 5 ay dumar tahay 4na ay rag tahay nurse waxaa ka qalin jibinaya ama kalkaaliyaasha caafimaadka 5 arday diploma oo ah maamulka guud ama public health waxaa ayagana ka qalin jibinaya 10 arday oo soo gaaray heerka diplomaha main campus marka uu soo noqdo magaalada Muqdisho waxaan hore u soo sheegay in 36 arday ay ka qalin jibinayso kulliyadda qalliinka iyo daaweynta
كليتا عافماتكا طيبتا clinical medicine اما ماركتي second level of doctor وحاكاكا الجبيه افرطا نشان ارتي كليتا مامولكا يا مارنتا وحاكاكا الجبيه تدواتا نشان ارتي كليتا بارها شان ايطوان ارتي كليتا computer science وحاكاكا الجبيه لغاتن ارتي كليدة شيباركا أو كملة كليدة كليدة عافماتكا أيضا وحقيقة الجبنة يا كونتون يا فرارتي كليدة عافماتكا جود أما بابليك هيلث وسديتا إلى أرضي كليدة شراعة شرعية وحقيقة الجبنة يا سديتا إلى أرضي ما يطولي تطول أرضي وكحوم هاي سوري كليتا نارسينكا أما كالكالياشا عافماتكا بقول سديتن يا سجال أرضي كليتا إسجارسينتا يا تكنولوجيا سجال يتوان أرضي كليتا حنانا حولها له أرضي دبلوماتا وحاسو قاري هرك دبلوماتا مامولكا يا مارنتا كونتون أرضي مامولك جود بابليك ادمنستريشن وحا ايضنا دبلوم هارك دبلوم سو غاري لحظن ايو تطلع ارضي مركا هالكاس وحا نوغاكا مين كامبس كان لو يقانو اما كامبس كان مقدشة مغالدا مركا كامبس كويا الله مامولك ايا مارينتا قناعسيقا وحا كاقل جيبون ايسا كو يطلع ارضي كليادا شرعية شرعية وحقيقة الجبنية أيضاً كوي تونارتي كليتا كالكالياشا عافماتكا سغالي تونارتي أرتيجاس أو مرلبات أن كوين ليو إن تردد ويجاريسو تدوى بقول تدواتا يا سغال أرتي أيا أنت سكوكالا كوكالا غيبسن لمانتو دوحان وهم بلينيا dalalkii iyo kartidii ay muujiyeen iyo oo ay maanta guranayaan marahoodii oo halkan ay lagu sameeyay xafladii qalinjibintooda waxaan markana ku celinayaa ardayda halkan fadhida ee qalinjibintan u fadhida maanta boqolkiiba 41 waxay ahaayeen dumar halka boqolkiiba 59 ay ahaayeen rag waxaan kale halkan rabaa inaan ka xuso hadii la yiraahdo مشاريع ay jaamacaddu hayso oo guud ahaan ah 38 mashruuc waxa hadda la dhigtaa oo shaqeeya 22 mashruuc ayaa haddana 13 kamida 22 mashruuc hadda halkan loo fadhiyo qalinjibintoodii ugu hor qalinjibintooda aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin wa salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatuh gobolka banaadir maamulka gobolka banaadir qayb kamida waxaan bogaadinayaa guud ahaan xuduurka quruxda badan hadii maanta kale hadalku haafi qaato yaani hadalka yaan dib loo xisaabin waxaan rajaynayaa insha Allah ta'ala hadalka wanaagsan aan barno markana waxaan rabaa maqaamka iyo munaasabada hadalkeedii ugu qiimaha badnaa inaan mar kale ku soo dhaweeyo maamulka jaamacadda ugu sareeya waa gudoomiyaha jaamacadda Plasma Xasan Maxamed Xasan Kaafi Dr. Xasan soo dhawaal saaxiibka xigeen بسم الله الحمد لله ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وبعد وحن سلامنا مرت الشرفتا مسؤولين تكسو على الدولة هي هذا كالدوان هدية أهل لهيد وزارة هداية تعليم تسرية وحبرشدة وزارة عافماتك مملكة قبل كبنادر سيدو كلا مرت الشرفتا كسعوتها جامعها أن ولا لها نهاي النقل قريب قلي الدبل دقة أستاذ إبراهيم دكتور إبراهيم جامعة الجزيرة دكتور ميدان جامعة الصومالية مرتد نقل جوبته إيه جامعة هكل مقدسه دكتور ليبان مركا أنت مركا كسو قد بس لو كلا إسبيتالات كان متانها نهاي أسرة قلي أردنا إن أي براكتيكال جوبته أي هلان مركا تيوري كوكاتان جامعة مسؤولين تا يا مرت شرفتك لأن مقاعدة دسو حسي واي وإن سلامينا
sidoo kale waxaan salaamayaa ardayda tirada badan ee maanta ka qalin jabinaysa xafladda todobaad. Dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaam kadib, farxaday noo tahay ilaahan uga mahad celinaynaa inuu noo suuro geliyey si nabdoon inaan ku bilaabano xafladeennii. Insha allahna ka rajaynaynay si nabdoon inaan kusoo gabangabaysano xafladdaasoo ka dhacaysa kambaskii jaamacadda gudaheeda, kana qalin jabinayaan ku dhawaad 7,879 arday. Ilaahay ayaan uga mahad celinaynaa noo suuro geliyey. waxaan u hambalyeynaynaa ardaydeenna maanta qalin jabinaysa ee qaarkood 6 sano ay sugayeen inay maantoo kale soo gaaraan, sida kuliyadda dhakhaatiirta, ardayda medicineka, iyo kuwa kaleo 4 sano iyo ku dhawaad soo waday dadaalkooda. waxaan u mahad celinaynaa waalidiintii iyo dadkii gacanta ka soo siiyey inay dadkan soo gaaraan leebalka. waxaan u mahad celinaynaa barayaashii u guntaday inay guushaan timaado maamulkii iyo agaasinkii hawshan isku dubariday. intaa kadib, maanta waa maalin farxadeed, wax badan oon dhahayna ma laha. jaamacaddu waxay tirsanaysaa guulaheedii waa 11 jir ka soo bilaabatay macad yar oo kooban oo cilmiga shaybaarka lagu dhigto. ugu dambeynna, maanta aad maqlaysaan 22 program oo ay ka kala qalin jabinayaan arday kala duwan gacanta ku hayso. marka dadaalka 11 sano la soo waday ee marba meel soo istaagayay, asxaabtii, barayaashii, maamulkii iyo dadkii kala duwanaa ee bulshada qeybaheeda kala duwan ay gacanta ka geystaan u mahad celinaynaa. jaamacaddu waxay ku sii dhaqaaqaysaa oo halkudhigeeda u qoran ay sanad 11-aad u dabaaldegtay wuxuu ahaa 10 sano oo guul iyo isku tashi. waxyaabaha ugu adag een isticmaalayna waxay ahayd inay intaas oon isbeeqaaminaynay aan gacanta ku haynay inaan maamulno oo awooddeenna isticmaalno innagoo xataa aan garab ka helin. jaamacaddu waxay caawimaad siisay bulsho soomaaliyeed, dhallinyaro badan oo 100,000 gaaraya oo ay suurtagal ahayn inay waxbarasho jaamacadeed dhigtaan ayay ka soo caawisay inay waxbartaan, oo ugu dambeysay sanad dugsiyeedkan 100 arday oo kuliyadaha kala duwan ayay deeq waxbarasho siisay jaamacadda. oo markii ay deeqda waxbarasho ku guuleysteen, xaflad loo dhigay oo shahaadooyin la guddoonsiiyey si ay 4 sano hadday waxbarashadooda sii wadanayaan uga sii faa'iidaystaan. si lamida, jaamacaddu garab ayay siinaysaa oo gurmad ayay siinaysaa bulshada markii culays soo gaaro, iyadoo ah markaa hay-ad iyo cid kale u kaashan ayay u baxaysaa inay bulshadeedii caawiso. jaamacaddu insha allah sanad dugsiyeedkan oo usbuuc, yacni xafladan kadib, waxay bilaabaysaa dhismihii kambaskii jaamacadda ee ku yaala duleedka magaalada Muqdisho, kilomitirka 10-aad tabeelaha Sheekh Ibraahim. insha allah waxaan rajaynaynaa sanadka dambe dabaaldegayna qayb ka mid a inaan uu ka dhaco kambaska weyn ee jaamacadda haddii ilaahay iidmo. dadaalka ayaan soo wadnaa. waxaan leenahay aan iskaashanno, garabka isqabsanno. ardayda qalin jabinaysa waxaan ku leeyahay waxaa noqoteen wakiilo, waxaa tihiin safiiradii, safiir sumcadeedkii jaamacadda, meel kastoo joogtiin sidii jiilalkii idinka horreeyay ee magacan idiin soo jiiday inaad magacii u sii qaadaan oo aad ilaalisaan. jaamacaddu meelo badan ma tagto, waqti badan kuma bixisay dheh, laakiin waxay waqti badan ku bixisay inaad idinkeedin soo saarto. marka cidda mas-uulka ka ah ee sharafteeda bannaanka geynaysa adinka waay. sida hore laydinkala dardaarmay, insha allah waxaan rajaynaynaa ammaantiina inay si joogtaa noo soo gaarto. haddaba ammaan fiican aan idinka haynaa. marka aadaan idinkugu mahad celinaynaa ardayda qalin jabinaysa, mas-uuliyiinta kasoo qayb gashana aadaan ugu mahad celinayaa. kelimadaydii intaasaan kusoo gaabinayaa. wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. markan waxaa kusoo dhaweynayaa wasaaradda waxbarashada mudane Ismaaciil Yuusuf Cuhmaan. hadduu i maqlay, waxaan jeclahay inaad ila soo dhaweysaan nagaasima. cafwan cafwan, maasha allah. wasaaradda waxbarashada ayaan kusoo dhaweynaynaa, mudane kusoo dhawo insha allah. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين ولا عاقبة للمتقين ولا عدوان على الظالمين وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم مامولك أغسر جامعة براسما دومياشا أما ملاها كسعت جامعة لها كدوان مغرد مدوش غيركود أرضي لقل الجمال waalidiinta, baahda saxaafadda, ciidanka ammaanka, cid walba oo ka soo qayb gashay xafladdan
waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu salaan kadib maanta waxay ka mid tahay maalmaha noogu waayin dalkeenna maxaa yeelay waxaan arkaynaa dad wax soo bartay dalka gudihiisa wax ku bartay dhakhtarnimo bartay maanta ku soo beegtay dhakhaatiirta dalkeenna taas maadaadanaa ka sokow waxaa leh jaamacaddii u soo dhabaraareegtay soo ku soo baraasay arbaabaan quruxda badanaata reer fadhida barbarkii kadib dalalada waxbarashada iyo jaamacadaha dalka ka abuurmay waxaa hoos u dhigaaray dagaaladii iyo carabtinimadii iyo burburkii isla saxay hoos baa u dhigeen waxaad inaad cibaadadaas uga fawraysataan inaad maarat dadku aad uga fawraysaan ilmigaa bal dhakhtarnimada inaad dadku khudaanin waxaa amaan waxaa ka mid ah bartay cilmigaa dadka ku quwata quwataanin markaa waxaa arraa salaka cabsiga dhakhtarka waxaa baaya inaa maarata cirbada salaa ku dar waana taas waxay ka mid tahay waxyaabaha lagu imaan karo jaamacadda waana ku mahadsan tahaan gool wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu waalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu agaasimaha hidaha iyo tacliinta sare ee wasaaradda waxbarashada ustaad ismaaciil aada baan u bogaadinayaa run ahaantii kelmadiisii wanaagsanayd ee quruxda badnayd ee meesha uu ka soo jeediyey wasaaradda waxbarashada si guud ayaan ugu hambalaynaa run ahaantii dalku wax badan ayuu soo daala dhacay haddana waxa u marayaa meel aada u qurux badan ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa gabagabo qurux badan waa tahay markaanse waxaan isleedahay mar haddii waano iyo wacdi iyo hadallo qurxoon laydin soo jeediyey sugaantii dhaqanka soomaalida asal u ahayd mar kale aan jaleeco markaan waxaan idinkugu yeerayaa haddaad maqli jirtay abwaana bannaanka laga keenaa farshaxanaa bannaanka laga keenaa markaan balaas maa laga keena leewa waa tahay waxaan u yeerayaa arday dhigta glass one iska fiiri haalku ma sahlana waa glass one public administration idris aadam gadcas magacaa idilay idris aadam gadcas idris waa maqlayaa waa abwaan waa haliyey waa nin dhalinyar markii ugu horeyday tan badan ayuu lahaa nin caataa ahaa dheer ma garanayo hadday wax iska bedeleen hadduu cayilay abwaanka waa soo dhawaynayaa waa kaa tanta unbuu jirtay intaa kale waa sadaadi bismillaah marka hore maamulka macalimiinta ardayda iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada waxaan igu salaamayaa salaanta islaamka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waxaan aada ugu faraxsanahay maanta inaan soo hor istaago wejiyadan aadka u quruxda badan intaa ka bacdi waxaan rabaa maanso yar oo la yidhaahdo helin helin sidaa u taqaanaanba waxaa la dhahaa waddo inaan maansadaas soo jeediyo hadduu ilaahay kuu sameeyo ogol yahay maansadaas waxay ka hawaalo waramaysaa si guud adduunyada marka labaadna waxay fiirinaysaa dalka iyaga waxa ka jira deetana aqoonyahanada u soo baxay dalka ee hadeertaan cusub ba waxaan leeyahay xilligan waxaa la joogaa xilligiinnii xilligaad wax ka bedeli lahaydeen aqoontiina xirfadiinana aad ku bedeli lahaydeen maasaraada waxay ku bilaabaynaysaa sidatan hirashada daboobta hawraar mursala iyo luuqdiya halhaysyada sida hirarka maanyada halmarkuu dhammaadaba ku kala uhabguure annagaba iga hoodiya hibaa laygu siiyey maantana hikaadiyo anhalada dareenkay adduunya horeed badan nimbaha in kusaariyo koo xulo dhankiise habashada dabaashaan hadba dhan u baxaayo horarkaad arkaysiyahiin raaga dhaxaya dhaqagelin ha joogtaa waa horaha aadina
تکه کارتون را بکن مهراس کیا هم بتیه دوباره به هنگام کنگلیاو همه ما هرگز سامد بدن هنگامیه. ابلا مهر به مهراس کیا نگین. اما هر عناری هر لوچر آمرن. اما هر بشار آشن. یه گل ما کره کسر می نهید. نیت هال کنی. قفل با هم هوای برد. هر شنا چون تبدیل کنی. هتو کار را رقرا. هنگام وسمان نگون می دن هیت دگش ده. اما بدین هم میسای هر کی نچوکته. هکسر حمین آبید هدایی هدایی ترا وحد هر آمر سنه ایسا حسوس لگاگه های سنه هست دیگنی نتوس بایل بابا افکی اسمه هده ای افکی امر امین هگا چه ماهو امین هر لایه او چری بایتی ترا بابا هم بیس دار شه بارا هر آمر لگاه علی هرم عستان و الله دیگر گره هر اقسنه یه مراح و دفعه وغم کودا هارا یه سلاده چوگی یه انت سلاده هده و انت اسلاه رو هرگاه درواگی یا دواعن امه رئیسو این ای کاره ها رویان رئیسیه اللویان همه رابان یه برشد و نوحین یه علم اللو هرمرئی و هگر لیه وحترهی و همان قبطه کو خیر هرسو دو دل کنو هگا چو هیف لگه رئیسو لحی ما من عبد کود یعن هیبون ایمه کارلی دنکی منه و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته و عبیاد بدن ازنتین قبل مرکانی نانو طلاب و انو یارو قدومی و کحگین که جامعات مقدسو حبین فلانات میدان و جامعاتها سومالیت دکتور مبان حسن عیسا یانو و ریاه دو مقرو و حنج علی ندلسو دویسان قدوم کحگین که جامعات مقدسو دکتور هلا تفضلت السلام علیکم و رحمت الله و برکاته و حان اوگو هرین اران لایا مبروک مبروک میلیون مبروک بهدا بلازبا سيدو أبوان كيري بهدا بلازما بلايا ذا إله هذين هرير مريو فعلا ووحد لوجو فرحة وموقال قروح بدن ومانتا شعب كصوماليات أسو هويتي وحنسليها مستقبل كمستقبل نورايا أيا آد وأركايا مرك لذلك مبروك عند الله وحن كلاو عن ربا إن يعني أن همبليو يبوغادين أن أسو جيديو قدوميها بلازما دكتور حسن كافي يؤمن فريق الله شقية كوحد الله شقيسة موجي رهانتي في فرعوني حق بدن كو يتوان سنو أمان تبلازما أي نقطي رقم صعبة أي نقطي وحن لايها آد يا آد بان أقومها دعلينا يا في فرعوني دا دادالك وحن آد أقو حسوستا كل كي لأساسي أرورك جامعة دها صوماليات يعني السجا يو دكتور إبراهيم أو قدوميها جزيرة وحي أهين حبناها أغفر فرعون أد أرادي إسكاشي سي ودعو وجامعة دها لإسكا كاشدو إن لا تيييو وحبرشادة صوماليات ما دام هدا مرحلة عصب لقالي إن أرركا سيدي لذا بدا اللوغو آسي لها لغا شقيي سيدا قوانين تلوغو دجين لها ليسوغو هاجي لنقل لها وح لوا آيو لو دجين لها استاندر جامعة دها اوغو هو سي اللو باللابو اللي يراه دو وحاس مينمم هلاغه هلو مركا فكرة دها سنا وحان اسلاينا هاي فكرة دها حلقالا ايه نقن دونان سيدا هدا اغاسي مها قودو نوشيغي سياسة دا ايه جرا ودا تشيا ايه جرا سيدي لو سيحو جين لها مركا وحان اسلاي هاي جوغيستا ار جامعة دها صوماليات كده حيا كان جرا دالك قيبه سكال الدوان او إلا إيو ميل او سنكجرين او حبين اي كاقا اهين مجرو وحكودو إلا إيو كنتون جامعة دوت ايا حبنكا أرركاس مركو وحان لايا هاي مقع أرركاس وحان لايا هاي مقع جامعة دها صوماليات دالايا وحان لمان توت ان لايا هاي هنبليو مانتا ارداداس قروح دو بادن اي كسو قلن جبي جامعة دا بلازما sidoo kale waxa aad ii soo jiitay aniga aan aad ugu farxay hoolkan oo aanan hotel la ahayn jaamacadda campuskeeda dhexdeeda dariiqo qurux badan aad u qurux badan loo qurxiyay waxaan isleeyahay iyadana waxay ku tusaysaa waa firfircooni iyo talaabo dheeri baan leeyahay aad iyo aad aan ugu hambalyeynayo waxaan rabaa inaan yacni kelmad aan iraahdo ardada hadda qalin jabinaysa ama qalin bedelanaysa sida uu walaalkay gudoomiyaha agaasimaha guud uu sheegay maanta waa maalintaad qalin bedelanayseen ayaysan noqonin
maalinta ugu dambeysa ee aad waxbarashada dhameysaan bal haddu idin bilaabmaya waxbarasho dhamaanteed markuu qofka qalin jabiyo ayuu u bilaabmaya waxa weeye waxa ku furmay indhaha waxaad baratay sida maktabada loo galo waxaad baratay sida research-ga loo sameeyo ama cilmi baarista waa bilowgi marka is oranin waxbarasho meesha ugu dambeeya ayaa joogta marka sidaasna waxa weey waa koow laba waxaan aan xoojinayaa waanadii uu yani uu yiri ardayga abwaanka ah hankiina ha ka weynaado qoys hadalladii uu yiri miyaad xasuusataan waxaa hadalla aad u mugweyn buu ahaa wuxuu yiri hankiina ummadda soomaaliyeed dhan baa idiin hamuun qabta laakiin qoys iyo waxyaala naftaada aad shaqo yar aad hesho iyo ha isdhihin ummadda ayaa idin sugaysa waqtigan waa waqtiga loogu baahi badan yahay soomaaliya waa waqtiga indhaha soo kala qaadayso oo marxalad cusub ay u gudbayso marka idinka iyo jiilkiina iyo dadka idin la mid ah oo jaamacadaha kale ka soo baxaya ayaa laidiin baahan yahay waxaa la rabaa marka in lagu dadaalo waxbarashada inay aad u sii socoto lagu tartamo dadka waxbarashada mas-uulka ka ahna iyo ururka jaamacadaha soomaaliyeed iyo wasaaradda iyo dhammaanna waxa ah in layska kaashadaan sidii waxbarashada loo tayayn lahaa sanadba sanadka ka dambaysaba ay uga sii qurux badnaan lahayd oo tallaabadii shalay meeshii la joogay meel ka weyn in la joogo ayaa laga rabaa idinkana waxaa laydinka rabaa wixii laydinku soo shubay macalimiintiina idinkugu soo dadaaleen in aad tallaabadeeda miraheeda in waaqac laga arko waxaan kaloo u hambalyaynayaa run ahaantii haddaysan jiri lahayn waalidiin oo idinla garab taagan hiil iyo hooba waxaa kugu filan keliya waxaa kugu filan oo aada ugu farxayso mirahaaga markuu kuu soo baxo sida ay tiraahdo mathalka u yidhaahdo waxaa la yidhi macallinka iyo dhakhtarka wuxuu ugu jecel yahay dhakhtarka daawadaadi waa lagu bogsooday soo maa macallinka qur-aankan wuxuu jecel yahay tuftaagdii waa yani ilaahay waxtar bay yeelatay macallinkana wuxuu ugu jecel yahay mirihiisii oo najaxay markuu arko run ahaantii ayi macalin hadda waa ogyahay waa la wada fadhiyaa markaad aragto arday ardadaada ka mida oo qalin jabiyey oo meel jooga oo ka shaqeeya oo ummadda ilaahay oo dhan waa uga qiimo badan tahay wuu kuu soo kacaya wuu kuu soo sar istaagaya intaasaa qiimo kuugu filan marka waxaan leeyahay macalimiintiina mabruuq aad aad u mahadsantihiin wa jazaakum ullah khayr milyoon mabruuq aan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu doctorka dadkii horena waa la socdaa dadka hadda jirina waa la socdaa dadka soo socdana waa ku jiraan aada buu u mahadsan yahay waan bogaadinaynaa sidoo kale guud ahaan martida nagala soo qayb gashay munaasabadan aadka u quruxda badan maanta waa maalin gaar u ah jaamacadda balaasma gaar ahaan ardayda maanta qalin jabinaysa waxaan si kale ilaaba idin leeyahay hambalyo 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 waxaan rabaa sidoo kale farxadda inay nala wadaagaan dadka martida ah waalidiinta qoysaska meesha yimid asxaabta dhammaan markaana waxaan rabaa inaan u yeero hadde martidii gudaha aan ugu badatay martidii dibaddaan rabaa inaan aado martidii dibadda marka la leeyahayna waa inaad luqadda bedelataa ugu yaraan haddaadaan luqadda bedelsanahay la yaabina anigu carab maahay laakiin soomaaliyaan ahay waa tahay khalinii ugayir khalinii ataxawal ilaa insaan aaqar khalinii aquul kalaam bimuntaha rawca casan uraxib axada dakaatira min suuriya دكتور هيثم أحمد عبودة دكتور هيثم فلا تفضل مشكورة السلام عليكم ورحمة الله Today I'm very happy بالعربي السلام عليكم ورحمة الله أنا اليوم هو يوم تخرج أروع أيام بالنسبة لطلاب الجامعات وأنا سعيد جدا بقدم كل التهاني في هذا اليوم لكل الطلاب طلاب الطب وطلاب المخبر طلاب الجراحة وطلاب الاقتصاد والإدارة والذين سيصنعون المستقبل أنا سعيد أيضا في العمل في المشفى مع كادر متخرج من جامعة بلازما وهم فعلا يعني تخرجوا بدرجات عالية وأثبتوا
جدارتهم في ما بعد التخرج في العمل وهذا شيء جيد جدا وحن جعلها هنا فرصة السيو وأنو يرو degmada aan martida u nahay aan maanta joogno ninka madaxda ka ah gudoomiyaha ayaan jecelahay inaan u yeero mudane ahmed salaad ibraahim ayaan u yeeraya gudoomiyaha degmada hodan waxaan jecelahay inaad ila soo dhaweeyaan gudoomiy ku soo dhawaayaan leh bismillaah alxamdulillaah madaxda naga la joogta xukuumadda federaalka ee soomaaliya aan maamulka macallimiinta jaamacadda balaasma iyo dhammaan ardada kuwa qalin jabinaya iyo kuwa kale waalidiinta dhala joogta iyo runtii ay qalin jabinayaan mirihii ay soo saareen jaamacadaha kale iyo dhammaan bahda waxbarashada dadka ka socda ee nala jooga mas-uuliyiinta kale ee nala jooga oo runtii magacyadooda aanan halkan ku xusi karin bahda saxaafadda asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waxaan hilmaamay ciidanka amniga noo sugaya iyo saraakiisha nala jooga runtii farxad ayay ii tahay anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca maamulka degmada hodan ee gobolka banaadir inaan kala soo qayb galno farxaddiinnan waxaan leenahay hambalyo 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 intaas kadib dadka maanta halkan jooga ee aan farxadda la wadaagayno oo aan dartooda iskugu nimid waa dufcadii toddobaad oo ka kooban 779 arday haddii aanan khaldanayn oo ay ku jiraan dhammaan takhasusyada kala duwan ee jaamacaddu ay bixiso oo aan dhihi karno waa dadkii wax bedeli lahaa mustaqbalka waddankan meesha uu u socdo dadkii jahay lahaa ayay ka kooban yihiin waxaa ku jira injineerkii dalka burburay dhisi lahaa waxaa ku jira dhakhtarkii daweyn lahaa dadka ma taqaanaa jiran iyo kuwa dhibaatoobay iyo kuwa u baahan in talooyin la siiyo ee burburka uu saameeyey waxaa ku jira maamulka iyo hoggaanka dadkii ka qayb qaadan lahaa iyo cid walba waxaan leeyahay hammigiina sare u qaada oo dadka aad tihiin ka run sheega runtii ma tihiin dad hooseeya waalidkii waxaynu soo bara halkaanu joogaa wuxuu ku faraxsan yahay inuu arko qofkii uu ka soo bilaabay qofkii uu soo saaray qofka bini aadamkaahu waa geed oo kale marka la beero caleentu dhan ay u jeesanaysaa in la toosiyay u baahan tahay in la waraabiyo u baahan yahay marka uu marxalad yimaado wuxuu imaanayaa heer hooskiisa la harsado maantay waa maalintii layna harsa lahaa oo aad ka soo baxdeen marxaladii mataqaanaa adinka aad marxalad aad u dhib badan oo waalidka iyo macallinku in ku soo dadaalay maantana soomaaliya oo dhan ayna baahan masaafada dheer nooga yimid degmada hodan oo ay manbac u tahay oo ay dad badan ka soo saartay jaamacadda balaasma iyo jaamacadaha kale ee runtii ku yaal iyo dhammaan bahda waxbarashada waa mahadsantihiin wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu waan filayaa haddii dalku idin dhallinyaro sida axmed oo kale loo dhiibi lahaa in dalku meel fiican u soco lahaa waa tahay axmed aad baan u bogaadinayaa waxaan leeyahay soo dhawow sidoo kale waxaan dhex maquurinayaa mashaaciirti mar haddaan maayga qabsadana mar un waxaan milicsanaa xaaladaha mar walba meel walba ka taagan markaase waxaan rabaa inaan idinla maciinsado oo aan minka idinkugu tilmaamo mawlaha u naxariisto mowdka intii uu qaatay eebbaha u naxariisto intii naga geeriyootay laxda murugo leh ayaan rabaa mar qura inaan dib u wada milicsanno waa meel loo wada socdo mawle ilaahay ha noogu dhammaystiro xaaladdu meeshay ku qurxoon tahay ilaahayna raalli ka yahay waxaa sanadkii lasoo dhaafay inuu qayb idinka noqdo ama qayb idinka noqdaan ay ahayd arday maantay dhulka ka hooseeya eebbeha u naxariistee saddex qofood ayaa inaga tegay taariikhdase way xusi doontaa oo jaamacaddu waxay leedahay waxbarashadii waa dhammaysateen balse ilaah ayaa dunida idinka jeclaaday idinla jeclaaday meel ka qurux badan meeshan hadda aan joogno ilaahay waxaan ka rajaynayaa kitaabka gacanta mid inuu ka siiyo waxaanse rabaa inaan magacyadooda midmid u milicsado waxaanse u yeerayaa aabbihii gabadhaa dhalay ee soo barbaariyey aabba cabduqaadir cali aabba cabduqaadir cali inaad ila soo dhaweydaan balse sacab markaan kuma soo dhaweynaysaane waxaad ku soo dhaweynaysaan aamusnaan iyo deganaan waxaan ka codsanayaa aabba cabduqaadir cali haddii uu imaqlayo inuu soo dhawaado kuna soo dhawaado manasada
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أولا الله سبحانه وتعالى مقادير تيس اللهم مره ما شو قدرة طالبان كنا وحولاه إنه وطلع جلي طالبان كنا إلهي وحو سبحانه وتعالى إن دلو أن كريو أن تربيهيو أن صوصارو وإيقو كلفاي وانا قات مركان قاتي كدب إن داكو نور سمركان لها مولا كدما وإيقو قاتي وأن كو صبري وأن كو كالصونا هاي وحايدين شيغا قبضاس نعمة غالية عن دي جري نعمة وعرد دي دي لما شبابي كمان نحن مركي دمتاي سفضوطي ودمتوا مغشين إلهي كوما دبين سفضوط ودمتاي إلهي كوما دبين اسبتالك أي كو دمتاي وحير وحيقبتاي حنون ير أو سنة كي أقدم بي كوي ميت أو أها نقص كينو مركو حرميو مرر قار كود قبلان قدا شيد التاقن وي كان كينان وعاوينين وان لشقين وان داداوين وان لمرنا ميل والبا هداد قيسيد وعان قولي عذر ما قبطو إلهي سبحانه وتعالى وحو قدري رالي بانكونا هاي وحي تيري أنيقا قوم بانقبا قوم كاسا دباتا إغو هايو قوم كاليقا قلو قوم كي مركي أنيقا وان كمير مير شاي wax sahlan waayay iri abow ma iska dhaaftid oo iska antibiyootigi waxaas ma iska qaadatid qof dhaqaatiir ah aan soo tababarnay dhaqtar aheyd aqoon leh aad u fahma badnaad qof aan ku jimeeyo intaan dhalaway badan yihiin kuwa kalena inay sida noqdaan ilaahay ka rajayna secondary aad dhamaynayaan goobtan inaan ka daawadaan rajaynaya ilaahay idinkiis hadaan dhimanin ilaahay idinkiis gabadhii ilaahay waa dhaqtarkiiwaan u geeyay wuxuu yiri waa laga qalayaa waa la qalay october inay saddex leedi ahaan malaynaa inay markaas la qalay waana dhimato shan october gabadhaaga xasuustaan waa dhimato gabadhaas maalinkay dhimatay oo qolka qalliinka anigu galay waa dhimato la yiri إنا لله وإنا إليه راجعون إلى وعي وافجين نحت انتيد وايرات ما أنت وان حفلت دا ياي كباقن ما إذا مغناطي يادقها كباقن ان حفلت دا بوسك والدين تا اجوك ساعي قشي سبب تالو امن وحاوي مركي جوك تبا والد جوك لهد حدو مغنطان وانا جوكتا go'aankaas aan qaatay dadka barkiis waxay lahaayeen Abdul Qadir meeshaas farxad weeye maxaa u tagaysaa farxad weeye waxaa u tagayaa hadda waxaa yiri qadarkan baraa dadka in Ilaahay subxaanahu wa ta'aala maamulkiisa midna una ka horan maa karin waxaan jeclahay markii la wareegayay inay hortayda kusoo wareegto muuqaalkeeda aan muyda saaro ميركيغسا سوجع الله مانكيغسا إيا مانكا إلهي سبحانه وتعالى وحو الدوننا واكل دوينهين وعن لاهي ما شاء الله كان وما لم يشاء لم يكن وعن لاهي الدونة سعانا صبرك إلهي من الوقفيه واختقى يا دينا يا إنا صورنا وعن رأى دينا إرادو إن قبله قربك يسيجري gabadhaas ilaash waxbarashadeeda aniga inta weligay uma imaanin habsanti inay naqato inta uma imaanin weligay hawahay lacagaa lagugu leeyahay waa la soo ciirshay waa ka tahadiyey waxaasoo dhan waa ka dagaalamayay aniga macalinaan ahay luqal carabiya dhiga dadku waxay dhihi jireen macalin adiga macalinaasaa dhistaa gabadha ma dhisaynin ilaa sagaal saac ka hor soo kici jirta wiligay qof aan ku qadariyo ma arkin aniga salaada magaan u soo kacay tahajudka hortayday tahajudka samaysatay waxay samaysanaysay dunyada qabsanaysay subaxdina iyadoo diyaara
يسوع كعيس وعندي كراني هذا ما شاء الله إذا كذا شيء شاهد إذا كذا دقيا سبعة يضله الله يوم لا ذل إلا ذله وحاكمها إمام عادل المركي اللي غصوه قد بل غصوه قد بشار النشاء في عبادة الله شاب عبادة كبر باري أسماء إلهي تعليمات إلهي قرآن كريم كلا فهم سيئي كنا دغم كنا دور صن إلى هذا إذن شيئا أنا لا واجب كي أنت الدنيا دواك بتيك آخرنا إلهي بانك سوغيا كي أيلا أي قد تنين وحال ربعين جامعة انت كشاكتو أنا يكون بعد قشة الله بعد قشة ما له حاس يا أنا يا ربي يدي دكوا في عناد هدا وحام بوجي اللي سوق سارة يعني باري مقال كذا وكواي مداس أنا قام بوجي وحي قلنا قتاي قبل داسو وحام جال الله هاي أدي إلى هيدادو مد من وانوشة مد من وانوشة وحي إذا دردار أنت مكان أن أهل المستشفى كجينا دكتور كجينا بوغان قري ياهي تلو بوغان قري سو سارا دا ايغا دمن لبا بوغلا سو سارا ايري اردن يا اون شيغاي لو دي بوغالا سو سارا محاد سيناي ساي ترو ما واي مدا حجا ما ادا وغان كان حسن كافي يا ودي بيسا بلان كاسو ان قاداي اني دمن اسني فواد بودا الله سبحانه وتعالى وهاي لا يكرجينا قال عسل كافي لو انت ما هذا بوك تنسيه ولا هو بوك تصور يجي استاذ حسن كافي وعن كافي جينا ان شاء الله لمشاركة كمان الحين اديات بديل ضد بدل ما يجوه ضد الان ما يحسوا لكن ضد من هذا إيه كرتين هذا وحنا ماذا وح أي هذا وح عن شيء كرو هاي الكرتين ويا هي أبي هذا ما تنتهي إن شاء الله قبل ده ندمان تاني نجا بحدي إلهه هون حريصه إلهه هون حريصه غير ذا حق وياه أذن كأجمع علني إن بوقت أنا سو جارسيسي إن شاء الله متغنى إلهي لما أنت نجيريوتي هؤلنا حريصوا وحكم إذا أرضي إذا كل يدا في تنريجا أرضي كمد أو أسابيع تكتي عبد القادر نجوا في أي جي وحياة هين لحرضي ما أنتوا حقل جبينيسو عشان كم إذا يا جواب تفلسوا مرك إن شاء الله إله هنا حريص أنت نيجي ريوتي إله الجنة ذاك ورابيو أبا عبد القادر هذا وقام هاد علينا هنا هوش وقبتي يو سدو ومتقى أن أقرب استعجل دتك وحبرنا أي واردين بدن والله مذا أنت أصلا كوي كان يوانا قدومة بوقتي إن شاء الله وحنك دي جينا كوالا أخرسو ولا قد صالقاته خير بدن أن يرجعني يا. أرتعلنا إن دمان متشرفت نجلس وقيب كشيء مسؤولين تكسعت الدولة الفدرالية الصومالية وزارة حبر شهد هي تحسرة وزارة عافمات كوينا نجلس جوكتو سوى كل واحد بقادين إن مسؤولين تكلدون أيك كلا صعد الجامعة ذها جزيرة صومالية مقدشو جدهان جامعة ذها كجرة دل كينا سوى كل واحد بقادين يا دمان هوسبيتال ذا كجرة مقالة ذا مقدشو هوسبيتال كيسنة هوسبيتال مدينة هوسبيتال كالكال وكسعده دكتور كينا دكتور هيثم وأن سيجار أبو قادنينه والله إن شاء الله تعالى وحن بالمر كان جعلها قيبها كلمة ده جن عصي جاءنا أوبرنا شركة ده جن عصي وحن قال جوج شركة إزجارسين تهرمود شركة ده سومتل تلكم أي نال جوج تو بنك عالمي جاي سوماليا إي بي إس وأن سيجار أبو قادنينه وحن جعلها بالمر كان إنهم فصد السيو قفكو هلا يا عدك شركة ده جن عصي كجرا جينا وحن جعلها بنك إي بي إس إنترناشنال بنك أوف سوماليا إنهم وارو ولكن عاد يفتح سيات حن فيلي يا إنه كسر على البنك إذا استجى يا إنه إيمان دونا كلمة دم يقام كان مناسب ككوهنا وحن جعل إنه هل كان كجيني دونا ولا الكل عاد يفتح كسر دون ما نصل بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين السلام على رسول الله أما بعد قف والباء منصب كيسة يا مقام كيسة يا مسؤولي دي سانكو سلام يا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وحنا هذه آدم ركوا رغم هذا علنا يا إلهي سبحانه وتعالى
الله ينسي نعمة الإيمان والإسلام الله سامح له ثم بعد وهن أمة علينا يا ما ملك جامعة وسر أستاذ حسن كافي وها ما شاء الله أن أستاذ غالي قاه أنا كحقي صاحب غالي أنا النهاي وحنسيرك الأدب بعدنا يا معلمين شرفت له ليري كاد المعلم أن يكون رسولا ما أنت سوى جرسي جيل كان قروح وبدنا وهرتي النفرية أن أيقنا هذا نبو مهد علينا يا ولبا أرضي وحن كوبا قادنا يا إناد معلمين تينا هذا هو رقبتان ما هكالي وما هسنت هاي مال مركو كوي ما هذا حداد وحوق من كرتان حتى معلمين تينا وحوقبت وفك إلهي فرصة سي وحن مركز الدحاد آد أبو مهد علينا يا جيل كان قروح لبضان ما أنت قلن كودا بدلنا يا رنتي قاركود أي أفر سنو إلا لحسن وحسوبرنا يا وحن لي هاي إلهي هاي نكرق كوي دل كودا دين تودا iyo ummadooda ma intaba anfaca aan waxaan si gaar ah aan u sidoo kale fursad qaali ah ay u tahay in ayagana shirkadaha waaweyn ee nagala soo qayb galay xafladan oo runtii aadan ayagana ugu mahadcelinaya ee runtii insha Allah ta'ala wa soo boqon doontaan ardayda waxaan ku boorinayna sidoo kale keenay program liyaada Kasbon program waliba program kan hadda aan meesha ka sheegay waxaa jira shirkaduhu in qaarna sharciga waa ilaaliyaan yaani programkan hadda aan sheegay lagu maxad gudbi karo shirkad fikradan inta qaadata dhaqan gelin kartana ma laba kula xisaabtamayna waxa la yiraahdaa Kasbon program ardayga hadii lacagta uu dhigo markuu jaamacadda midan plasma account-keeda lacag ku bixinaysa transactions ka sameeyso hadii hata personal account aad leedahay waxa ku aruraya wax la yiraahdo points pointis kaasoo aan ugu talagalnay ardayga inaan voucher ahaan u siino last day-ga wuxuu rabana uu ku soo iibsan karaa ayada lacag. Thank you very much aad u mahadsantiin wa salaam alaykum wa rahmatullah. Masha Allah walaalkeena Cabdi Fatax Siyaad aad iyo aad ayuu mahadsan yahay wuxuu matalayay bangiga caalamiga IBS International Bank of Somalia sidoo kale madaxa tababarada shirkada Suntale ayna la joogay walaalkeena Cabdi Fatax waan si gaar ah u bogaadinayo shirkada hal qol ayaan ka siinay oo IBS ah sida shacniga u balanayna gala soo qayb galay munaasabadan ku qalin jibinayo ku martidayno ah si gaar ah u bogaadinaya gabdhaha waa dad dhaxaadka umada bulshada baa waxay ku faantaa waa gabdhaheeda waxaan jecelahay bal markaan gabadha afmaala inaan kugu yaraa mahlaabuura Nimca Maxamed Dhiil Saalan بسم الله اولا السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته بعد السلام waxaan halkaan uga hambalyeynaya dhamaan maamulka macallimiinta marti sharafta iyo dhamaan kasoo qabil galayaasha xalfada waxa ilaahay mahadiisa in aan halkaan ku kulano oo ilaahay noo suurta galiyay in aan halkaan isku imaano taas oo ka dhacaysa xalfadeen weyn ee baajka waxaan rabaa in aan halkaan kasoo jeediyo gabadh yar aan ugu tala galay jaamacadda wuxuu noo dhacayaa sidatan madaxdii balaasmiyo marti sharafta joogtiyo ardada nuurka bilicda leh marka hore salaan sare sinaan la gaarin baan idin sidaayo inta joogta soonahan soo dhawaada leeyahay jaamacadda balaasmane waan u mahad celinayaa mugdi bay iga saarto jaali bay iga meertay maantana cilmi baan hayaayo maantana dhameeyay waa ilaahay mahadiis jaamacadda balaasma waan u mahad celinayaa cilmi baan bacaasho maantana dhameeyay waa ilaahay mahadiis maantana aqoontiyo muujadaha cilmiga baan meel sare ka gaaray jaamacadda balaasma heerkaasi geysay waa ilaahay mahadiis misna heerka koowaad shahaadadan mutaystaan maantana ka sugaya tale aad muhiim u ah maanta aan ku siiye dulka maqalka dhagaha iyo maqalkiina ii fura macallimiin qabiira brofesora caan ku ah cilmi iyo waxbaritaan halka ay ka buuxaan misna ay ku badan yihiin waa balaasma university ilaah u barakey balaasma aad caadi iftiin soo baxa tahay weligaa baraariyo kuwaar nabad barwaaqo leh in aan neersinkii bogo misna aan baaj ka qaato ayuu boqorka igu samay intaa uga maharaya master iyo phd-na waan sii beegsanayaa
جامعه بلاسمن سوماليا او ايدل واي اوغو سريسا ددك كلا ما سارتو سنانت يا عدالده اي حوغ سارتا سميرك يا دلقادكنا اردي سمت بيحنتي ميل سركه غارتي مدخديده وعاني مامولكيده وعن بان مامولكيده وعاني جامعه مغيده سره هرماي سره قاديان ليهي ميسال ان كسيه مدن حسن كافي ما وروح للا مسيو للا ميل ديغا جيري ما فوقي جوابتني ميل دير هادين وامرق مدونتي ما يلي كسوكوب ما انسد ما ديري ميشان كوكوبي مدن يمري وين انت ماشي جوكتان ما تسني دسحابي مرحبا نيدين ليه أدوات ما سنتها نمع وانفليا قبل أدو قروح بدنا يوها مركان نوحا ربا إنا نقول لرنو وحن قارني حلقي أول مرينتا أرضي بدن أو ليسا إسكر ربي دونا واجري دونا بل سددك كالمها قلي أيا الله أول مرين دونا دي إله إدمو خوف لبنا إن شاء الله تعالى وحو هلي دونا وحي وكسو دالي وحن نقول لها قدميها جامعة بلازما أستاذ حسن كافي إني بحين دونا نقول قلت لك غفكان أولا رح رجينا ينسو استاقي دون أستاذ حسن كافي يعني كو حسن ينسو استاقي سيدو كان روحان أولا أستاذ عثمان شغادا حيدرا سيدو كان ينسو استاقي سيدو كان روحان أولا دكتور ليبان وجامعة بوشكا صعبة سيدو كان روحان أولا أستاذ إبراهيم جاهر وزارة عفماتك سيدو كان روحان أولا أستاذ إبراهيم دكتور إبراهيم جامعة جزيرة سيدو كان روحان أولا إسماعيل يوسف عثمان أقسمها تعليم تسرع وزارة وحبر الحرة وطاعي سيدوك روحانو يريا قدوميها دقمة حرن دقمة ما أنت عنكو سوغن ناي أستاذ أحمد سلاد إبراهيم سيدوك روحانو يريا أستاذ أحمد جمال سعيد ومدحة ركورك جامعة أستاذ أحمد جمال وطاعي وحن رجينيا سيدوك روحان روا إنو نوارو أنا سيدوك الكال دكتور هاثم احمد دكتور هاثم احمد فليتفضل وطبعا صاحب جمال انت نصوص وانك اصنع اللي فيها سوقاته ارضاها سوى ردوانا بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إن سلامتا كدب وحا آدي آد وما سن الله سبحانه وتعالى ويوم هاد علينينا ونسوق قارسي إن وحان بلاب إننا ما دام مختي وآد نوير يا هاي إن بحنتي أو المرينة هي شهادوينك إن أرضي ذا كالماء قلي markii loo fiiriyo fasal fasal waxaan ka soo qaadanayna galaas walba saddexda arday ugu sareysa kadibna waxa isku shaadheen la sameeyay kadibna waxa laga soo qaatay 10ka ugu sareeya ee jaamacado dhan koo waxaan ka bilaabi doonaa ardayda kaalinta koobaad iyo labaad iyo saddexaad ilaa 10aad ee jaamacada guud ahaan u galay kaalinta kadib markaan kuwaas abaalmarino waxaan ku xijin doonaa galaasiyada kale kaalmaha galay koobaad iyo labaad iyo saddexaad waxa laga yaabaa galaasiyada qaar kood in ay galaan 10ka ugu sareeya inay galaan kadibna meeshii saddexda fasal saddex arday laga rabay hal arday laga yaabaa inuu ku soo haaro labada kalena ay galaan 10ka ugu sareeya jaamacadda marka sidaas daraadeeda waxaan bilaabeynaa abaalmarintii arday koobaad ayaan u yeereynaa oo magaciisu uu yahay عبد الفتاح آدم أحمد أو أقلي كالنت كوبات جامعة دون كل يدو كبحة ينايتهاي بابليك هيلثي عبد الفتاح حان ليا كسو دواء وضو ماسا أستاذ رغية وكيلة كالنت كوبات وجوه كبير سيدوك رحو يلتا قاسمها بتالك كيساني كسو در ليسادة هو sidoo kale waxaan ka codsanayaa Ustaad Cali Bile agaasimaha isbitaalka Kitsaney inuu soo istaago oo ku soo booranaysa
dadka wax qaybin doona hadiyadaha ama shahaadooyinka ardayda. Ustaad Cabdulla soo dhawo. Isla ardaygaas kaalinta koowaad wuxuu kaloo u yeeshay in lagu abaalmariyo shahaado sharafeed ardaygaas Cabdifataax Aadanle waaye. Ardaygaas maadaama maqayaan waxaa u gudbaynaa ardayga kaalinta labaad u gala jaamacadda. Ardaydaasi magaceedu waxaa la yidhahdaa Aamina Cali Maxamed. Waxay ka qalin jibisay kulliyadda nursing ama kalkaalisnimada. Kaalinta labaad ayuu gashaa. Iyadana waxaan leenahay haddayna maqlayso kusoo dhawow. Waxaan raacsanaynaa shahaada sharafta Isla Aamina. Shahaada sharaftaana waa heshay. Waxay kaloo abaalmarin heshay biladan. Waxaan u gudbaynaa ardayga saddexaad. Ardayga saddexaad magaciisa waa Aadan Cabdi Xasan Maxamed. Aadan Cabdi Xasan Maxamed asagana wuxuu u galay kulliyadda nursing kaalin saddexaad ayuu jaamacadda ka galay. Aadan, fadal, wa anta mashkuur. Isla Aadan wuxuu ku guuleystay shahaada sharaftaas. Waxaan u gudbaynaa ardayga afraad waa Zamzam Cabdullaahi Maxamuud Yuusuf. Zamzam Cabdullaahi Maxamuud Yuusuf ayadana waxay kaalinta afraad u gashay jaamacadda oo dhan. Kulliyadda ay ka baxdeen waa kulliyadda nursing. Isla shahaada sharafta ardayga shanaad ayaan u yeeraynaa waa Cabdilatiif Aweys Axmed, cafwan, Cabdilatiif Aweys Cali oo ka baxaya BBM Business Management. Asagana hadduuna maqlaayo waxaan leenahay soo dhawow. Isla shahaada sharaftiisana ha qaato. Waxaan u gudbaynaa ardayga kaalinta lixaad u galay jaamacadda. Ardaygaasi magaciisa waxaa la dhahaa Xamdi Nuur Salaad. Xamdi Nuur Salaad waa BMLT. Waxay u gashay lixaad jaamacadda. Waxaan u gudbaynaa ardayga kaalinta toddobaad ee u galay jaamacadda waa Cabdiweli Maxamed Xiirey. Waa MBBS. Waxaan leeyahay kusoo dhawaaw adoo maasan. Isla shahaada sharaftiisa. Waxaan haddana u yeeynaa ardayga galay kaalinta saddexaad ee jaamacadda oo dhan waa Ubax Jaamac Maxamed. Ubax Jaamac Maxamed oo ay ka baxday kulliyadda nursing. Saaxiibada Maxamed Cabdi Ibraahim waa kaalinta sagaalaad. Maxamed Cabdi Ibraahim waa kulliyadda BMLT waa kaalinta siddeed sagaalaad. Kaalinta tobnaad waxaan u yeerayaa Aabe Cabduqaadir Cali Maxamed. Aabe Cabduqaadir Cali Maxamed waxaan leeyahay kusoo dhawaa adoo maasan. Waxay gashay kaalinta tobnaad jaamacadda oo dhan. Waayahay meeshaas marka waxaan ugu gudubnay tobankii ugu sarreysay jaamacadda. Maxamuud Ibraahim Cabdullaahi Public Health Badge 2. Raaxo Ibraahim Cabdulle. Raaxo Ibraahim Cabdulle
public health badge too. Ayan Muhammad Abdi. Ayan Muhammad Abdi, public health badge 3. Fatima Ismail Ali. Fatima Ismail Ali, public health badge 3. فردوس احمد ابراهيم. فردوس احمد ابراهيم بابليك هيلث باتش 3. مود دمان شركه غنعسيه نلجوغا وزارتها اسبيتالها نلجوغا اسبيتال مدينه اسبيتال كيسنه اسبيتال كلكال وكسوده دكتور كان سوريانكا دكتور هيثم وان سغار وبغادينو دمان ما تشرفتي نوتي مد وان كما دعلينا وحيرانا يا مارسن وحان كوسنين ارداد قلن جوياشه وحا جلي دونت صوره ودريت hal mar ayaa sawir wada gali doonaa markaan dhameeyno inaan cidna aynaan bixin insha Allah inuu wada joognaayo qudranaan waxaan jecelahay bulqeymahii gaararada inaannu milicsano afka hoolada tixiya tirab waxaan jecelahay ardayad lagu magacaabo ikraan inaannu weero oo markaas gaarar aad u qurux badan halkaan inooga marin doonta sidoo kale jaamacadeena waxay beenisay maqoolada dhahaysa jaamacad gabadh jika ka dambaysa مقولات السنة أنا مرة مسنين منا أنا سنين وحرجيني إن شاء الله قبل الصومالية دربنا أحبرت خصك ولا يسوع صار دونتا إلى أحبرتان حتى هو يدين قطه يدو تدرس يدو معلم هذا يدو مامور قاب أحبر شاء أنا قاب مركت يعني جن عسيا إلى نقطه أدي أدي أنا قوم هذا علينا قبل أحبرت جار أحبرتي وبشا أحبرتي بل إكران أنكو صبر الله إكران إلى مرجعي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته magacaygu waa Ikraam Maxamed Cabdullaahi dhigata kulliyadda xanaanada xoolaha semester 7 saaxiibada iyo macallimiinta suuban marti sharaf sareeyay waalidiinta siman adinka wax sugayay xafladda soo salaamay sarar iyo leeg iyo bari keebaan idin siyaa sacabkiinu qaada iimaan sad weeye mid haddaa sulugtan sacabka iga hoo haddaba mar xanaanada xoolaha sheegi maxaa sugaysaan inaad dadku salaamo sarar iyo leeg iyo bari aan sidaan ognahay ee dadka markay dugsiga sare soo dhameeyaan qofal buuxuu la tashtaa dadka qaar oo maxaa bilaabaa maxaa bartaa way dhahayaan anigu markaa yara horta waxaan jeclaa inaan noqdo dowla sare laakiin si ma isu suurta gelin anigoo socdaalaya waxaan u imid ustaad xaydar iyo ustaad biko markaaba waxaan idhi aqoon baan rabaahee halkee baana baaraa ustaad diika wuxuu yidhi ikraanay dhegayso mid ka midan aqoonta magaceeda aan ku siiyey waa plasma university ustaad xaydar wuxuu yidhi maskaxanuun iyo fikir mashquul badan adoon gelin waxaa kuula diyaar ah jaamacadda plasma markaaba waxaan idhi mahadsanidiin macalimiin meeshii baana baaro muraadkaygu waan helay maasha allah plasma university ardaydu wax barata qaarkood waxaa mashquuliyey sida la qasaayo dadka qaar badanaa kaalimaha way galeen kuwa galay kuwa galin baa u mahadcelinayaa dadku waxaa mashquuliyaa dhihi karaa aniga social media sida facebook facebook ma leedahay feedkii ma fadhisaa friends online iyo family qaraabada ma fiirfiirisaayo hadba ruuxuu kuu fado faallada ma siisaa fiid wanaagsan iyo hadal fiicanay sidee tahay faaraxo waa roonahay adoo faraxsan oo rabo waqti mu kula fogaadaa saacaddii ma fiirisay fajac waa la laabee waaba faifkii iyo rubac friends bay adoo dhihin faasilob aad ma tiriyo firaashkii ma seexatay hadda koorna hore waa u sheeg waxyaabaha qaar in oo layska bedelo gabdha hadda koor waa soo sheegay in oo abwaan maxamed ibraahim warsame hadraawi uu yiri ilbaxnimada si qaldan gabdhaha u fahmay gabdhayo sidee weeye ilbaxnimadu saas maaha hadba suf karakara maaha sararaha bannee maaha qorqor sunniyaha maaha dhabanada sibaaq maaha sanka oo la mudo maaha sakrad iyo xashiish maaha sawir iyo riyaaq maaha filin iyo sarcaad maaha saxareer galbeed maaha kaba soo kaba dheer maaha
سوريا دردرن ماها سلسلة عدكرن ماها قبصن ماكو ضيان ماها وحسوابا نقم ماها سنت يعرفها بودك سدح قرتي تبي ماها لكن كاد سيد ماها صومالي ديد ماها سدى الدون طيال ماها بلك أنكو سدى واين سمالا لكرا ماها قبلي واحد عالم شاقيا دي من ويلش ويلش واحد قلبوا هايكو جاقة جرتافرين ودريا ويلش بان لهالا يا كو جاقة جرتابان لهالا يا لابا فركو طورتا ألعبت ناني سارتا ناني مريس نايمر اسكديغا يا رونالدو راعو روني جعل ربي با إلابي رونت معلمين تريبي رب رالي ساسك ماهاني إلهو هاي لقديهن داد آن دين إيد دنيا باللهين وحان كسوك بقبينا أن جامعة بلاسما وجامعة لها أغوهر مرسان دولك صوماليا جامعة بلاسما وحي لترتمي دونتا إن شاء الله سيدي جامعة ده أكسفورد يونيفرسيتي نيويورك يونيفرسيتي جامعة وحي كتر تمي سنما أن سبن ياك وحي كتر تمي دون توا إذن كأي وح برشدين يقلن يبوك إن شاء الله بلاي ما أنا أنت الماني بوك تافر تساري إله إن جباجي وما دني نوجا بدبادي أذي كان كبريا وبالله توفيق وبالله توفيق إكران وحوى حالك مثلنا مسكح يعني أضياش مسكح دودي حتى لو يكادله دلنا يرد ما أنت جوتنا إذا داير ما شاء الله إقران هذا بوزنا إقران محل يعني هذا نزي شيء كا مناسبة طلب جان عدو عزو منته حتى هديد هو عزو منته وقت إقران هذا ما سنتي رناهن في حفلة دي نص بلاغتي سجل كي أرور نمو يبر أما كنا هاد أفرت كلا أفرت صلاح نمو واحد مضى إلى يسوق عرفي قيمة هذه تنبه قبل قبلها ينكو صدواني مناسبة دولي وغروحان تاي دوتك وغلوها غروحان ميشن وغلوها غروحان تاي حيوال كنا وغلوها غروحان ما كسر قرح سقرح وقود ماتو وحان ربا وقاي وحان سوق عرني قبل قبل دهوشا هوش الوافان اللي فرق مغدا مرتي تماتي ملا جوكي وحي سوي جرين ما مليار ومغاقيك لجون بطح باسا شكديه تلك قوية اللي هدي أهارا ينفنجيدي أمسكارتينتي بانكيغا عمل بنك وماتي عن سلاية هاي هاي كم إذا هاي ذاتك مرت شرفك آتك من الأولينا أستي بروح بدأ نسوى الجيوب فعودة سيدو كلا أي بي أس بنك سلام بنك يبن جيدة كلا يدرك فيها لا سيدو كلا وحا نغلقش مقيم كلا مرتبطا جامعة لها تلك جامعة مقدشو جامعة الصومالية جامعة مقدشو سيدو كلا وحا نغلقش مقيم كلا جامعة الجزيرة أهدنا نبقى دينا رمانتي ذاتك حليك كلا دول هاي نصوب مغرد وزارة أخبارشي إلهي تعليم السنة إيوه سوى كلا وزارة عاطمان واتحي تلدها تلك بي ألا تلد الفيني تلد السيف تلد صوف ومبقادنا يا دمان بدهان وحالي يا المحيلة والد كسيدو كان وحالي يا يسود الوادة أهدى لهم سنتين مركا نوعا ربا إنا نفجل العرق تنكا كالماء ذاتك الجامعة كشغيني وحاكم إذا مسؤولية الجامعة كشغية انت إذن مغطوحة فليان انك يومدك وأعطت كلمة لا حبيثي كالدوان شغالة جامعة روشة دولة لقيني شو صاران جيل كان آت قبول هنا بطن وعندين يا إن مقام يا صعب المدنيين فكان سمع رواي أنو يارو شغالة عقوف كتسان وساد استاذية كمدا ملاحظة حبيثي لك شغيدة وحان لي أي استاذ هاشم وجامعة السنة كان إن شاء الله وتعالى ودير دون تدرك باكستان سيحكا أوغوس وغاتر درجة هيرك اللوات كنمدا أعطيت الجامعة كنغل تبدي أنا قدومي كهوليانك حفيثي أجا عالمك حتى كتبوا أحو غالط وأنا قدومي كهوليانك يفارن حفيثي أجا عالمك هل يعمل يبلا وحل كاني أكتب لي تكم الجارة مركب علي يا أستاذ هاشم وأنك عط قاوان دار ودعر لي أصف سعيد وحلي يا هاشم شروع السلام عليكم ورحمة الله وبركاته تمام معلومك معلمينك والدينك يا سيدنا أرضي الشرفة يا قلبي سبحان الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته طبعا مع الشيخ الآن وعلى الشيخ هدي عندي بقول أبطأ تاريخ قبل الجامعة أنا وحكم ده أمري الجامعة بلاسما كتلم جبية أنا هتلم الجامعة كتلم جبية أنا هتلم وحكيس هلا فرصة شق الجامعة أنا كشغيره أنت هكيس خير الجامعة
waxaan qabtay xilal kala duwan. waxaa ugu horreeya xafiiska jaamacadda balaasma examination waxaan kasoo shaqeeyay oo aan ka ahaa ku-xigeenka xafiiska imtixaanaadka sanad iyo mar kadib waxaan u soo wareegay xafiiska human resource management oo aan ka ahaa ku-xigeenka xafiiska shaqada iyo shaqaalaha jaamacadda balaasma dabcan haatanna saddex sano oo experience kadib jaamacadda balaasma maamulka sharafta leh waxay siiyeen fursad waxbarasho ee dalka dibaddiisa ah kaasoo ah dalka bakistan oo aan ku maqnaan doono muddo laba sano hadduu ilaahay yiraahdo waxaan u baxay waa jaamacaddeeda waxaan u soo laabanay waa jaamacadda balaasma dhammaan mar labaad mar saddexaad mar afaraad balaasma family waxaan leeyahay si kal iyo laab ugu soo dhawaada waa mahadsantihi waayahay walaalkan haashim aad iyo aad ayuu mahadsan yahay haashim wuxuu astaan u yahay miraha jaamacadda balaasma ardayda uu wanaagsan ee darajada sare ka gala jaamacadda fursado fara badan ayay siinaysaa jaamacadda inay ka howlgalaan oo ay baryaal ka noqdaan sidoo kale muddo markay howlgalaana jaamacadda fursado kaloo dibadda si ay darajada labaad ee cilmiga master degreega usoo diyaariyaan walaalkay haashim waa saaxiibkay waa nin aad u furfuran si gaar ayaan u bogaadinayaa waa astaanta miraha jaamacadda balaasma ardayda kalena waxaan kudaynaa inay haashim ku daydaan sida ay si lamidaana ay kaalin mun u ciyaaraan bal maadaama erayadii waxa waay kelimadaha rasmiga aan ku daayay waxaan jecelahay dhinacii kaalimaha sugaanta inaynu milicsano waa muhiim xoogaa yar oo maaragtay jaankacayaar inaan samayno waayahay waxaan u yeerayaa fanaan soomaaliyeed waxaa dhalay fanaan soomaaliyeed waa fanaan fanaan dhalay soo sidaa maa waayahay nuur axmed nuur jango ayaan u yeerayaa waxaan jecelahay astaanta in loo saari doono heesa aad u macaan uu jaamacadda ku tala galay ayuu halkan ka marin doonaa qabii dambe ee barnaamijka maadaama aanu soo gaarnay What the hell?
tahay aniga soo idiinma sheegin waxbaan soo wadaa macna waan soo sugnaa balse qofadkii ka horreeyey hadalkii ka horreeyaan rabaa inaan daban dhigo waxbaan bidiri rabaa intaa haddaad isleedahay banaanka laga keenay banaanka lagama keenin waa blasma from blasma waa bay sigis nerti afon patrol nerti patrol nerti wa noor axmed noor jango waa fanaanka jaamacadda blasma waa tahay wax kalena waa soo wadaa balse waqtigaa iga dhammaaday dhammaan waa idin ambalyeenayaa waxaan leeyahay guud ahaan inta qalindabitay inta la socotay inta bugaadanaysay inta ku badsocotaba waxaan leeyahay hambalyo guud ahaan saaxiibada ambaa wadaaganahay oo ambalaasma ku midaysanahay shaqaalaha maqaamaadkooda kala duwan ee haddaa yatay magacyadooda aan ka tegay dib ayaan u midaysanaya ogaaday kama tegan dibaan idin dhiganay dhammaantiin waxaan leeyahay aad ugu sahlantiin waxaan leeyahay saaxiibada xabiisada galabnoo jooga waa idin ambalyeenayaa waxaan idinku ambalyeenayaa shaqadii aad kusoo bilaashayaa intaa usoo sabayteen maanta waa taa oo baladkii way gelaysaa adiguna baladkaad gelaysaane waa idinkaa waxaan sarabaa ugu dambayntii hadal qof looga dambeyn inaan kusoo gebagabayno gebagabadii gunaanadkii wixii aan soo hagaajinay waxay ka ahaadeen min allahi wixii aan qaladnana waxay ka ahaadeen min nafs min anfusina wa min shaytaan waxaanse leeyahay habli hadal ku majile jaamacadda ummadda haddii jaamacadihii dowladda wadamo badan markaas ku xor kuleeda jaamacadda waa jaamacaddii dowladda jaamacaddii dowladda waa inaan adoo male laakiin jaamacaddii ugu horreysa rabaa inaan sheego maanta jaamacaddii ummaddaa soo laabatay jaamacaddana waxay kala qayb qaadan doontaa wax badan oo aan hadda sheegi doonin oo aan garaar ku sheegi doonin waan bugaadinayaa dhammaan inta isku hawsha hawsha inay dib u kiciyaan waxaan idinku hambalyeenayaa hawsha aad dadka u dadka u haydaan waan ka rajaynayaa in waxbarashadii dalka qiimaha lahayd ee hadda qayb ka mid ay socoto ay soo laaban doonto waxaan ka rabaa gunaanadkiina idiraahdo insha allahu tacaala waxaa idin saaran mas-uuliyad qof walba waa inaga madana mas-uuliyaddaas waxaa la rabaa in u guto si aysan ku jirin xaasidnimo iyo cuqdad iyo dhibaato waxaa laydinka rabaa inaad mujtamaca usoo baxdeen iyo mujtamaca u adeegtaan qof walbana saacad ka mid a ugu yaraan taadida soo socota inuu ku darsado maalin aad bulshada ugu shaqayn karto si friya jaamacadda balasma adinkaan aaminsan inay soo saartay dad qaarkood aan waxbarashada lacag laga qaaday waxaa idinka rajaynayaa marka inaad adeegii iyo serviskii laydin soo qabtay inaad dadka ku abaamaridaan ugu dambayn waxaan rabaa sidoo kale inaan ku bogaadiyo afartan iyo shanta arday ee kaalinta galay maamulka jaamacadda ayaad maantay qado sharaf la qaadan doontaa afartan iyo shanta arday ee maantay jaaniska u helay in la abaalmariyo waxaad qado sharaf la qaadan doontaan maantay saacada kadib maamulka jaamacadda ogaada qof walboo kaalin galna kasaa loo abaalmari doona waxaan rabaa gudoomiyaha inaan kelmad ugu dambeeya sido siyo haddii la iga gudoomiye xasan sunuwow gabagabadii iyo gunaanadkii ayaan rabaa inaan kusoo qatano hadalka gudoomiyaha warfaysal xasan maxamed xasan kaafi bismillah ilaan uga mahadcelinaynaa hawsha aan soo bilaabnay si qurxoon noogu dhameeyey waxaan rabaa laba qodob inaan kusii biiriyo aab cabdulqaadir oo hadayta halkan nagu gudoonsiiyo rugii ay qortay ardayadda labadii buga ardayda qortay ilaan haysay inaan u yani balan qaadno in ardayda uu hadda waxbarayo ee u dhiganaya dugsiyada sare ardayda ama ardayga ugu horeeya aan siino deeq waxbarasho oo yani lacag la-aan completely ah aan rentaasantida kuliyadda ama kuliyadda uu ama ay doorato ama u ardaygaa doorto haddii ilaahay idmo sidoo kale waa u tacsiinaynaa dhammaan ardaydii kale waalidiintooda ayagana tacsiyan gaadhsiinaynaa oo ay ka mid ahayd ardayada mifrax alaal naxariiso kuliyadda b b s ka mid ahayd bajwan ardayda 36 arday qalintibinayso hadaayata aan xasuusan weynay dhammaan waa u tacsiinay inta dhimatay xafladan quruxda badan ee sida guusha nooga dhacday kambaskeena gudaheeda ardayda mataqaanaa kaalimaha galay iyo kuwa dhammaantood qalinjibinta uta waxaan u dardaarmaynaa inaad waxbarashada sii wadaan sidii lala dardaarmay inaad kor u qaadaan magacii laydin dhaxalsiiyey ee jiilkeedii ka horreeyey uu kor u qaaday intaasaan ku ekeynaynaa waa u mahad celinaynaa dhammaan waalidiinta marti sharafta cidaaba cidaan ilowday naga raali ahaada mashquulka nahaayo darteed ayay ku dhacday ee wax kale ma jiraan intaasaan kusoo ekeysanaynaa xafladeenni waxaan rabnaa qalindabiyayaasha
inay haraan markay martida bixitaanka bilaabaan si ay sawiro gaara oo ay maamulka iyo la galayaan u helaan. Aad aan u mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. xafladdaas oo lagu soo agaasimay xafladda waxay ka dhacaysaa Balasma University. Waxaa iskugu yimaaday dhalinyaro aad u badan oo magaalada Muqdisho daafeeda ka kala imaaday. Dhalinyarada qalin jabinaysa waxaa lagu qiyaasay ilaa 779. Waxaan wareysan doonaa mid ka mid a dhalinyarada qalin jabinaysa, adoo magaca ku bilaabaa iyo shucuurtaada. Asalaamu calaykum, magacaygu waa Axmed Xiyadiin Hiraabe, ka qalin jabinayo Bajeed jaamacadda Balasma MBBS Bachelor of Nursing Health Sciences. aad baan ugu faraxsanaa maanta shucuurteyda lala soo koobi karo. In badan waxaan sugeynaa maanta kor joognaa, waxaan usoo rafaadeynay. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa waalidiintii iyo dadka khayaarta ahaa garab weyn nagu soo siiyay in halkan imaano iyo macalimiinteenii. Ka waran higsigaaga, ka waran ma intaan inaad ku joojiso shaqaysa baa jeceshaha, mase inaad wax kusii darto waxbarashadaada, maxaa rajaynaysaa? Insha allah waxaan rajaynaynaa inaan masterka soo diyaarino. rajayn doonaa inaan hore uga sii socono, ma ahan halkan ku egnahay, waa sida hadda halka ka cadaynaya macalimiinteena iyo maamulkeenaba inaan hore u soconaa rajayninaa. Aad iyo aad ayaa umahadsantaa. Si heer sare loo soo gaasiimay Balasma University, waxaan wareysan doonaa adiga, ma qalinjibi ayaa tahay, ma dad qof ambali ayaa tahay, misku tahay? Kusoo dhawaa magacaaga ku bilaa, waxaa si life ugu jirta Access TV oo laga daawanaa daafaha caalamka oo dhan. bismillahi raxmaaniraxiim. awala asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. magacaygu waa Tur Cabdinuur Cawaale, loo yaqaan Tur Cawaale. waxaan ka mid ah dhaqaatiirta qalin jabisa jaamacadda Balasma, gaar ahaan baajka ugu horreeyey. alxamdulillah, maanta aad ugu faraxsanahay damiirkayga iyo qiradii maanta idinku soo. fakultiga ka qalin jabinaysaa? fakultiga medicine ama dhakhtarnimada loo yiraahdo. alxamdulillah, waxaa ka mid ah dhaqaatiirta shaqeysa oo kolka isbitaalada ugu caansan wadanka gobolka Banaadir, gaar ahaan isbitaal Macaani oo aan qayb ka mid ah maamulka qaybta Banaadir ee Madiino. magacaaga ku bilaaw. magacaygu waa Saare Cabdiraxiin Dayim, kana qalin jabisa jaamacadda Balasma, gaar ahaan Bajeed oo nursing ah oo ka qalin jabisay. waxaa aad iyo halkan ugu salaamaya dhammaan soo qabgalayaasha barnaamijka, madaxda darabta macalimiinta oo dhabdam, iyo waxaan salaamaya aad hooyada iyo waalidiinteeda oo isa waxbar 4 sano oo wax soo dhiganaya. waxaa maanta shucuurteeda la soo koobi karaa anoo maanta digrigayga koowaad aan maanta meeshaan ku qaatay, dharkan aan imbisanaa u jeedin oo graduate kit. aad iyo aad ayaa umahadsan tahay. waxaa wareysan magacaa ku bilow. maxamed Cabdiraxmaan Warsame. haye, ka waran dareenkaaga maanta? dareenkayga aad u faraxsan yahay, maasha allah, waa farxad aan la soo koobi karin. 4 sano waxaan usoo dhabar adeegnay waxbarashadan, aan finalka aan ka gaarnay. runtii aad u faraxsanaa natiijada quruxda badan leh aan ka keenay waxbarashada. ka waran adoo ka mid ah shaqaalaha Access TV, haddana maanta qalin jabinaa shucuurtaada, ka waran, oo si life lagaaga daawanaa Access TV. naanaystaadana nooma sheegin, fadlan naanaystaadana noo sheeg. hayaanka maaha, horta waxaan aad ugu faraxsanaa anoo ah barnagtiga jaamacadda Balasma inaan ka mid ahaadana shaqaalaha shirkadda Access TV. farxad weyna ii tahay cilmigii aan ka bartay jaamacadda Balasma inaan ugu shaqeeyo shirkadda Access TV. farxad weyna ii tahay. aad iyo aad ayaa umahadsantahay Maxamed Warsame, oo ku magacdheer yaangi maha. waxaa warin mase idinkaa jecel inaa hambalyada nagala qayb qaadataan? fakultiga waa ugu tirada badan ayaan ahnay, haddaan ahna qolada oo nursinka. anoo magacay ku bilaabaa Shuur Maxamed aa Cali ladhaha, waxaan ka qalajibinaya fakultiga nursinka. maadaama aan 4 sano aan soo wirnay, maanta farxaddeena ama bareshankeena la soo koobi karo. markaas waxaan dheenaa hambalyo. aad iyo aad. barbaarta midii dhistay Balasma ay nabad ku war.